xarunta qaran ee Tubsan waa xarun qaran oo hore golaha wasiirada ee UN saxiyeen ra'iisul wasaaruhu uu ku soo saaray dikreto dabcan hawlaha loogu talagalay waa xiriirinta hawlaha la xiriira la dagaalanka iyo ka hortagga fikradaha xagjirka ah oo runtii saameyn adag ku yeeshay dhalinyaradeena in badan oo kamid ah ujeedooyinka ugu waaweyn oo loogu talagalayna waxaa kow ka ah xiriirinta barnaamijyada la xiriira la dagaalanka iyo ka hortagga fikradaha xagjirka ah sidoo kale inay xiriir dhow la sameyso bulshada soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan iyo sidoo kale in ay ma garanaysaa ka shaqeyso dhiirigelinta isoo dhiibayaasha ama toosinta iyo turxaan bixinta dhalinyarada soomaaliyeed ee la qalday fikirahaan la qalday iyadoo la kaashanaysa bulshada qaybaheeda kala duwan sida culimmada dhalinyarada haweenka iyo ururada bulshada rayidka ah sidoo kale waxaa xaruntu shaqooyinkeeda ka mid a ama waxyaaba ay ku soo kordhin doonto la dagaalanka fikradaha xagjirka ah ama oo u adeega howlaha argagixisonimada ah inay dhaqan celiso saxdane afkaarahaas qaldan dhaqan celin saxana u samayso dhalinyaradii isasoo dhiibtay ama hore isoo dhiiba ama kuwa isoo dhiibi doona dibna ugu celiso ama ka shaqayso inay dadkaasi nolol bulshadii ku laabtaan nolol caadi ah oo noloshii saxda ahayd ee dhalinyarada soomaaliyeed ay ahayd inay ku noolaadaan ku noolaato arrintu waxay ka shaqeyn doontaa ama ay xoogga saari doontaa toosinta iyadoo la kaashanaysa bulshada qaybaheeda kala duwan toosinta iyo turxaan bixinta fikradeed ee bulshada soomaaliyeed guud ahaan si loo helo bulsho nadiif ka ah fikradaha xagjirnimada kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeega meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale premier wallet